nabadoonada wax garadka aqoonyahanada iyo haweenka beesha kabaale wacbuudhan oo maanta ku shiray magaalada muqdisho ayaa waxay ka hadleen boobe sheegeen in lagu hayo kursigooda uu tirsigiisu yahay 33 kursigan ayaa deegaan doorashadiisu waxay tahay magaalada jawhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle waxaana wax garadka beeshaan ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe in kursigaas uu xiray hal shaqsi iyagoo sidoo kale baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble qaar ka mid a waxgaradka nabadoonnada iyo aqoonyahanada beesha kabaale wacbuudhan oo halkaasi ka hadlay ayaa eedeen culus u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle jowhar baa dilaa ka jiro jowhar baa dilaa ka jiro ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble waa inuu wax ka qabto magaalada jowhar war badanna wax tari maayo adduunyadan waa wax yaroo iska qaliila ninka biriga nool biri ma noolo marka inuu biriga nin munaafaqa ku takrifasho waa laga fiican yahay marka waxaan ka codsaha ra-iisul wasaaraha arrinta jowhar inuu ilgaara ku dayo dad dulman inaan nahay aan maanta meeshaan isugu nimid ninka la yidhaa cali guudlaawe xuseen ninka la yidhaa aad bou noo dulmiyey ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu guddiga intaan iska gaarno ninkaas dadka boobaya intaan iska gaarno inuu kursigaas noo adugu maaragtay il gaara oo u yeeshaan ra-iisul wasaaraha ka codsanayna annagoo wada jirna oo beesha kabaalaha hal nimo u xiran yahay waa cadaalad darro cadaalad darrana lagu wada soco ma karo cali guudlaawe habeenkii waa la hadlay cali waa imaqlaaya videogan waa u tegaya caliyo waxaa iri 6 tiiraad ku taagantay haddaan 6daas u cadaalo fasho inta kaleeto waa u cadaalo falisa 6da tiir haddii aan jilciyo waa 3 kursi oo ay leedahay harti abgaal curadkii abgaal cismaan 3 ay leeyihiin wacbuudhan abgaal haddii ay 6daas kuu toosta kadib aad mudulood u gudbi kartaa oo ad aadi kartaa xawaadle oo gaaljecel aadi kartaa oo dadka meesha degan aad cadaalad u fali kartaa 6di kursi oo heertolkiis oo abgaal cismaan inuun mudulood hoos u degin 6di kursi 6di tiir hal waa jabay waa kabaalo wacbuudhan waxaa kuu hartay 5 tiir 2 ay tahay wacbuudha abgaal 3 hartay abgaal magaalada waa qori iyo qof tan annaga teena ka darna ka taagan meesha waa ka digaynaa waa u sheegaynaa cali guudlaawe iyo ninkii wasiirkiisa arrimaha gudaha ah idinkaa ka dambaysiin waxa meeshan isugu kayna keenayo waxa weeye cabasho cabasho waaye aan ka cabahayno kursiga lagu boobay jowhar kursiga jowhar lagu boobay waxuu ka dhexeeya kursiga nin ma leh lamana ma leh waxaa iskale qabiil dhana iskale oo qabiil weyne ah marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka khilaafaadka waxaan ka codsahaynaa ilaa hawshaasi laga dhammeeyo oo kursigaas arrimihiisa tolku ay kaga heshiiyaan inaan doorasho loo dareerin waxaanna farinteen inaan u dirno madaxweynaha maamulka hirshabeelle mudane cali cabdullaahi xuseen cali guudlaawe mudane madaxweyne cadaaladaa ku deeqdo dadkana deeqdo dalkana deeqdo beesha kabaalle waa dadkii aada matalaysay xildhibaanka maanta kursigaa u goobaysana waa ninkii biri hirshabeelle adiga kugu matali lahaa xildhibaan beeshiisa aan kalsooni kala imaanin oo kursigii loo xiray macno kuma samayn doono annagana ma noo samaynayo madaxweyne marka waxaan kaa codsanaynaa kursigaas inaad si cadaalada u maamusho kursigaas ilaa beesha ay ka heshiinaysana aad meeshiis ugu joojiso waxaan ognahay inaan annaga aan ku lahaynan meeshaas deegaan doorashadayna ay ahaday deegaan doorashadaynana aan u tagnay dabadeedna nin keligiisa kursiga u xiran yaa layidhi kursiga hob tri u xiran yaa layidhi waxaasuna wax dhaqana ma ahan wax ummadda soomaaliyeed ku wanaagsana ma ahan waxaan u sheegaynaa cabashadayna gaarsiinaynaa heer federaal heer maamul goboleed iyo dhaqankaba nasteex cabdulqaadir xasan raadiyo iyo tv ga dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay
ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli MBinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.